شركة إسجارسين تسمتل أيام مانت سرسمي وبحسي قاريقة هايونضايقة أها وايقود تلقشي مع ميشي إذا كقيب قاتي برنامج ككشوب أو كقوليسو كسوغان قدها الدلكة يدون السيدو كلم مانتا دافورتي شركة دو أذيق عصوب أو لما قعبهاي إي سيم و اه اديق اسورة قلينة يمعا ميشة تليفونة دا ايفونك كو استعمالها هالكا سيم انا يستعمالان سيمكار لباد يغا او ان واح جيب اهك تليفونة دا كوحرين شركة دا ازغارسين تسمتيل ايانا نقوني سي شركة دي اغوري سي اي اديق انكير قلي سي قداها دالكا وانا اديق عصوب او عسري هلانا جانقادة يا ودامة دا حرمري مناسبة دا ايا وحا قوب جوك اها حلبان كاترسان لبدا قولة اي بارلمان كا سوماليا وزيري كاترسان حكومة دا فدرالكا مسوليين كا سعوتي روكتا قن عسيقا يورشادها سوماليا قولة استياشا اي مرتي شرف كالي عبدالله علي عامر وامدحا واحدة قن عسيقا اي شركة دا سمتل ايوه آذن حاج يوسف ماريكو حقين كا شركة دا سمتل ايا سيكوبان اوغاها اللي بحين تا قاريقان اي بحيس شركة دا سمتل اي اديقان عصوب اي سو كرديين ugu dambeeyay oo naana waa waxa ku xigay seamless maanta waxaan halkan u fadhinaa inaan xariga ka jarno adeegaas casriga ah ee eSIM eSIM badana waxa support garay mobilada kuwa ugu dambeeyay oo ay ka mid yihiin mobiladan hadda iPhone ka qaybahooda dambe ee 11 ka wixii ka dambeeya marka gaarigan oo ahaa gaarigii ugu horeeyay oo Hyundai oo 0 mile ah macmiilkii asaga lagu doonsii laa ku guuleystana halkaan u fadhiya seen xafladan 10,000 hadiyadood waxaan soo wadnay 3 bilood ayaan ugu talagalay u qorsheynay muddo bilaa had imi kay hada ino dhamaatay muddadaas halkaas bilood bilahay soo socotay waxa lagu guuleystay sidaad arkayseen hadiyada kala duwan markaanu ka fikireynay inaanu macaamiishanada dib ugu celinno wixii aanu kaan xoo aha ka qaadnay oo aanu waxaanu ka fikirnay wax u leh qiimo u leh halkan kale waxaan ku soo bandhignay eSIM waa wadankii afar wadan ba ya Soomaaliya ya gees Afrika illa hadda laga hirgeliyay adeegan cusub wuxuu adeegu baahidiisa uu ka waxaynaa laba mobile isgarab wado ama maxuu maadaama hadda shirkadeenu ayna lahayn interconnection ka wixii loo yiqiinay waa la wadaa kulay wasiiradu way ka warhayaan waa la wadaa in shirkadu isku xirmaan qaar ka mid ah masuuliyiinta ka qayb galay madasha ayaa sheegay in Somtel ay ku amaanan tahay sida ay gaarigi ay ugu gudoonsiisay maamul madina sidoo kalena adeeg cusub sida uu la jaanqaadayo dunida inteeda kale xafladan xafladii ka horeysay oo samafal halkan curyaamiin Soomaaliyeed ee ugu deeqeenaan ogaa jeeg uu saxiixay gudoomiye Cabdirasaaq Haaji Xuseen oo halkan 25,000 oo dollar ay gudoonsiisay Somatel dadka ee maartay ee baahida gaarka ay qabay taasina waa idinku hambalyeynaya mar labaad iyo mar saddexaad waana idinku bogaadinaynaa adduunyada aakharna Ilaahay waxaan leeyahay talaabada aad qaadaysaan ee samafalka ah Ilaahay garab idinku siiyo laakiin barnaamijkan waan si dhow ula socday labadii bilood ama bishii July baa la daahfuray ilaa iyo August ma ahayn baqtiya nasiib waxa uu ahaa wax boqolkiiba boqol qofkii ka faa'iidayo aan wax alaale wuxuu khasaariyay isagu jirin inuu wax faa'iido mooyaane qaali ka dhiga waxa qaali ka dhiga tiknoolajiyada ku jirta iyo SIM card-ka iyo chip-ka la gelinayo waxaas oo dhan cost ay leeyahay ya markii software loo beddelo oo qofkii uu eSIM gashto cost-ki handset-ka qofkii uu watay ama telefoonka uu watay ayaa hoos u dhacay marka hoos u dhaco shirkadda maxay helaysaa dhaqaale u safe garoobay dhaqaale waxa laga yaabaa in adeeg kale ku bixiso waxa laga yaabaa cost-ki gacanta telefoonku inuu yaraado oo smartphone-ki qofka meel kasta jooga uu iibsan karo marka dambe Cabdirasaaq Haaji Xuseen waa gudoomiye ku xigeenka Dahabshiil Group madasha ayuu dhankiisa ka hadlay waan hambalyeynayaa maamada ay ku guuleysatay gaarigan qaaliga ah waxaan si khaas ah u sii hambalyeynayaa fikirkeeda qaaliga ah in ay maanta hadiyaddii ay heshay u hibeysay wiilkeeda oo ay wax ku barayso arintaasi runtii arin dareen xambaarsan weeye hambalyo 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 maanta waxaan u joognaa xafladan lagu daahfurayo eSIM-ka hadiyaddana lagu bixinayo waxaan marka labaad hambalyeynayaa maamulka iyo shaqaalaha shirkadda Somtel oo runtii halkan ina soo gaadhsiiyay oo har iyo habeen u taagan horumarinta
shirkadda aad iyo aad baan idinku mahadnaqay idinkana. And shirkadda Dahab Shiil Group himiladeeda iyo hadafkeedu waxa weeye in ay mar walba la timaado hal abuur cusub. Waxay kaloo shirkaddu keentay Hyundai Dahab Shiil Group oo ah gawaadhi teknolojigoodu sareeyo oo warshadda toos looga soo saaray xamar laga soo dejiyey. Maantana aynu guddoonsiin doono maamadii ku guuleysatay. Maama Madiina oo ah haweeneyda ku guuleysatay gaariga ayaa gunaanadkii goobta ka hadashay. Aniga oo Madiina fiisan yahay. Oo ku guuleystay gaari. Gaarigaasna Hyundai-ga oo ku guuleystay. Markay ku guuleystay waa ku farxsan, ku qanacsanahay. Ina aniga oo beerley ah oo aniga oo beertayda falanahay markii dhii sheego waa ku qancay waan ku farxsanahay. Haddana maxaa rabaa wiilkayga inuu waxbarasho ku geysto oo wax ugu barto. Shirkadda Dahab Shiil Group waa mahadsan yihiin boqolkiiba boqol.